halkani waa b b c oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban ku efemyada magaalooyinka qaarkood iyo internetka ciwaankayagu yahay b b c somali com. arooryo suuban idilkiin baa khiyaartana dhegaysataa waa 24 abriil saacadda afrikada barina haatan waxay tilmaamaysaa 7 gowa wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah reer galbeedka oo sheegaya inay taageero militari oo hor u dirayaan Ukraine. dad ku dhintay qarax ka dhacay Nigeria iyo kuwa badan oo kale ku dhaawacmay. madaxweynaha koonfur Afrika oo shaaciyay masiibo qaran inay yihiin daadadkii qaaday gobolada dalka qaarkood. haddaba waa sidee xaaladdu? xaaladda guud oo wadankuna hadda waa degan tahay, Brian roob laga cabsanayay, marka ilaahay qadartiis roobkii waa ka cabsanayna, waxaan islahayn inuu daadad badan kiyoo kale ku noqdaa, laakiin ilaahay qadartiis muusan dhicin oo shuux yar oo iska noqday. hadda xaaladuna waa degan tahay. ololaha doorashooyinka baarlamaanka iyo sanadka Mareykanka oo xisbiyada dhexdooda ka bilaabmay. wararkii ciyaaraha inta dheer soo saaraha barnaamijku waa Cabdiqaadir Yuusuf ana Axmed Nagaashiin oo idinla socodsiinaya Ramadaan Kariim saaxiibayaal. waa tahay dhegeystayaal qodobadaas oo faahfaahsanahay noo dambeeyaan bal marka hore warkii dunida iyo Faadumo Macalin Abuukar. Faadumo. mahadsanid Axmed. xulafada reer galbeedka oo ay ka mid yihiin Mareykanka iyo Jarmalka ayaa wacad ku maray in Ukraine ay siin doonaan taageero militari oo dheeraad ah. madaxweyne Biden ayaa sheegay in dowladdiisa ay diri doonto hub dheeraad ah oo uu ku jiro hoobiyaha. hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in dalkiisa uu mar hore soo afjari lahaa dagaalka haddii uu markaasi haysan lahaa hub tayo leh. wasaaradda gaashaandhigga Britain ayaa sheegtay in ciidamada Ukraine ay iska caabinayaan kuwa Ruushka ee kusii siqaya gobolka Donbass. warbixinteedii ugu dambeysay ee sirdoonka ayaa UK waxa ay ku sheegtay in xukuumadda Moscow ay sii wado duqeynta ay halkaasi markaasi ka wado. hogaamiyaha mucaaradka Ruushka ee xabsiga ku jira Alexei Navalny ayaa ciidamada dalkiisa ku eedeeyay inay dileen muwaadin u dhashay Ukraine iyagoo u aaneeyay inuu magaca la wadaago isaga. wuxuu sheegay in meydka ninka laga helay magaalada Bucha iyadoo baasaboorkiisana uu dhinac yaallo. wararka kalena qarax ka dhacay goob lagu caweeyo oo ku taala bariga Nigeria ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 5 qof, 19 kalena waxaa ka soo gaaray dhaawacyo culus qaraxan oo ka dhacay gobolka Taraba. booliiska Kenya ayaa sheegay in haweeney orodyahanad ah lagu dilay Iten oo ah isla magaaladii 6 bilood ka hor lagu dilay Agnes Tirop oo iyadana ahayd orodyahanad ka qaybgali jirtay tartamada Olimbikada adduunka. booliiska oo haatan baadigoobaya saaxiibkeed ayaa sheegay in Damaris Mutua lagu dilay Torrey. ugu dambeynna saamiga shirkadda Netflix ayaa hoos u dhacay kadib markii ay yaraatay tirada dadka filimaanta ka daawada bartaasi markii ugu horeysay in ka badan 10 sano. shirkadda ayaa lumisay 200,000 oo macmiil ah intii u dhaxaysay bilihii January iyo March ee sanadkan. warkiina waa inaga intaa Axmed. aad iyo aad ba u mahadsantahay Faadumo Macalin Abuukar oo warkii subaxnimo inoo marinaysay ay taasi ahayd. dhegeystayaal u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. waatay dhegeystayaal aan ku bilaabay sidii aad warkaba ku maqlayseen hogaamiyayaasha reer galbeedka ayaa kulan maqal iyo muuqaal ah oo ay yeesheen ku go'aansaday inay taageero kale oo militari oo dheeraad ah ay u diraan dalka Ukraine si ay ciidamadeedu ugu jilbidhigaan bay yidhaahdeen gulufka cusub ee Ruushku ku soo qaaday. madaxweyne Biden oo kulanka ka qayb galaya ayaa sheegay in dalkiisu uu hub dheeraad ah siinayo Ukraine oo uu ka mid yahay artillerigu. Cabdiqaadir Yuusuf ayaa warbixinta inoo haya. hogaamiyaasha kale ee reer galbeedka ee kulanka ka qayb galay waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo isna sheegay in dowladdiisa ay keenayso gantaalada lidka maraakiibta ee loo yaqaano Brimstone. dalka Czech Republicna waxa uu sheegay in uu dib u hagaajin doono taangiyada iyo baabuurta gaashaaman marka ay ku waxyeeloobaan dagaalka. hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz waxa uu isna sheegay in Jarmalka uu bixinayo dhaqaale si ay Ukraine ugu suura gasho in shirkadaha hubka ee Jarmalka ay ka iibsato hubka lidka taangiyada iyo rasaasta.
waxaannu ka codsannay warshadaha aaladaha difaaca sameeya ee jarmalka inay noo soo sheegaan qalabka ay iibinayaan. yukrain waxay haatan ka dooratay liiskii loo soo gudbiyey oo lacagtii ay ku iibsan lahaydna hadda bixinayso. waxaa ka mid ah hubka lidka kaarayaasha, qalabka difaaca cirka iyo sidoo kale saanad ay ka mid tahay ta loo isticmaalo madaafiicda goobta. waxaa intaa dheer inaannu diyaar u nahay xulafadayada nayto ee weli haysta hubka lagu sameeyey ruushka in aannu iyagana ka taageerno sidii ay yukrain u gaadhsiin lahaayeen. arrintani waa waxaannu wadajir u qabanayno oo isku meel loo wado, waana qaabka ugu habboon sababtoo ah si dhaqsa ah ayaa saanaddaa loo gaadhsiinaya halka looga baahan yahay, waana muhiim haatan. la taliyaha madaxweynaha faransiiska ayaa sheegay in xulafada ay sidoo kale ka wada hadleen sidii yukrain loo siin lahaa damaanad dhanka amniga ah dagaalka kadib, xitaa haddii aysan xubin ka noqon neto. gaashaanbuurta neto waa isbahaysi milatari oo ka kooban 30 xubnood oo ay ku jiraan maraykanka, ingiriiska iyo jarmalka, waxayna ku heshiiyeen in midba midka kale uu taageero haddii weerar hubaysan lagu qaado mid ka mid ah xubnaha. sidaa darteed mar haddii yukrain aanay xubin ka ahayn neto, isbahaysigu waajib kuma aha inuu difaaco, waxayna xubnaheeda ku baaqayaan in kulug yeelashada iska horimaad toos ah hubaysan ay horseedi karto dagaal dhan walba ah oo dhex mara ruushka iyo reer galbeedka. taa beddelkeedana xubnaha neto waxay yukrain siiyeen malaayiin dollar oo gargaar militari tan iyo markii uu ruushka bilaabay gulufka. edward basuren oo wakiil ka ah jamhuuriyadda iskeed isugu magacaawday donetsk people's republic ayaa telefishinka ruushka laga leeyahay u sheegay in ciidamada weerarka soo qaaday ay caawiyaan diyaaradaha iyo madaafiicda ruushka. waxa uu beeniyey warar ay sheegeen saraakiisha yukrain oo tibaaxayay in dad badan oo rayid ah oo ay ku jiraan carruur ay ku dhumaalaysanayaan azovastal oo ah goob warshadeed oo aad u weyn oo ku taala bartamaha magaalada. ruushka ayaa ugu baaqay askarta yukrain iyo dagaalamayaasha ajaanibta ah inaysa soo dhiibaan. agaasimaha xarunta qaranka ruushka ee maaraynta difaaca mikhail misinzef ayaa sheegay in moskow ay siinayso kuwa ku xayiran fursad ay kaga baxaan waa haddii ay dhigaan hubkooda. mar labaad waxaan ku tirtirsiyayaa maamulka kiyef inay caqliga ka shaqaysiiyaan oo ay maleeshiyaadkooga faraan inay iska daayaan iskudayga inay wax iska caabiyaan ee aanay sii wadi karin. laakiin waa in sidoo kale aynu ogaanaa inay suurtagal tahay in aan hurimaha ciidanka ee yukrain saraakiisha hogaaminaysa aan maamulka kiyef amarkaasi siinayn oo aanay hubka dhigayn. waxaan doonayaa inaan ku nuuxnuuxsado in hoggaanka ruushku uu u ballan qaadayo noloshooda iyo badbaadadoodaba cid kasta oo hubka dhigta, sidoo kalena loo fidin doono gargaar caafimaad. hase yeeshee milatariga yukrain ayaa sheegaya in ciidamada ruushka ay wadaan dagaal ballaaran oo ka dhan ah bariga donbas. isagoo la hadlayay b b c da barsaabka gobolka donetsk ayaa sheegay in ciidamada yukrain ee ku sugan gobolka aysan marnaba cadowga dhabarka u jeedin doonin. sidoo kale madaxweyne volodimir zelenski ayaa sheegay in ciidamada ruushka ay si weyn u kordhiyeen weerarada ay ka geystaan bariga yukrain. hogaamiyaha yukrain ayaa ku eedeeyey ciidamada moskow inay is-horistaag ku sameeyeen iskudaygii lagu doonayey in dadka looga soo daadgureeyo tekeda mariupol ee babari. mar sii horraysayna milatariga yukrain ayaa sheegay in duqaymo joogto ah ay ciidamada ruushka ka geystaan gobolka luhansk. hogaamiyaha mucaaradka ee ruushka ee xiran alexey navalny ayaa ku eedeeyey ciidamada moskow inay si fudud ku dileen qof rayid ah oo u dhashay yukrain kaasoo ay wadaageen magaca awowgii. wuxuu sheegay in meydka ninka 60 jirka ah laga helay magaalada buuja isagoo wata baasaboorkiisa oo muujinaya magaca ilya navalny. eedayntaasi hogaamiyaha mucaaradka si madax bannaan looma xaqiijin. alexey navalny oo qoraal soo dhigay barta twitterka ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka, waxa uuna madaxweyne putin ku tilmaamay nin aad u xun. aqalka kremlinka ee ruushka looga arrimiyo ayaa beeniyey in ciidamadoodu ay xasuuq ka geysteen buuja. aad iyo aad buu mahadsan yahay cabdiqaadir yuusuf oo warbixintaasi nala socodsiinayay dhegeystayaal. bal haatan aynu afrika ku soo noqone. madaxweynaha koonfur afrika cyril ramaphosa ayaa ku dhawaaqay in daadadkii qaaday gobolada kwazulu natal iyo eastern cape masiibo qaran ay ahaayeen. madaxweynaha ayaa howlgeliyey 10,000 oo ciidan ah oo ka qayb qaadanaya howlaha gurmadka ee gobolada ka socda ee biyo nadiifa iyo cunto lagu gaadhsiinayo bulshooyinka halkaasi ay aafadu ku dhacday. bashiir macali cabdulaahi oo ku nool magaalada durban ee gobolka kwazulu natal oo ka mid ah dadka ku waxyeeloobay daadadkaasi ayaa khasaaraha hantiyeed ee soo gaadhay uga warramay axmed bader oo marka hore weydiiyey bal hadda sida ay tahay xaaladda guud ee gobolkaas uu ku nool yahay. xaaladda guud oo wadankuna hadda waa degan tahay. beryahan roobaa laga cabsanayay oo jimacadii ilaa iyo sabtidii sundayda 3 beryo waxaa la yidhi oo roob qolada weatherku ay dhaheen roobaa la fila karaa.
marka ilaahay qadartiis roobkii waa ka cabsanayna waxaan islahayn ama daadad badan kiyoo kale in ku noqdaa laakiin ilaahay qadartiis muusan dhicin oo shuux yaroo iska noqday hadda xaaladuna waa degantaha. bal adiga ka waran sidee wax kuu soo gaareen dukaan ayaad horey ugu sheegtay in biyo ay kaa galeen ka waran arrinkaas? walaala waa jirtaa dukaankuna maaragtay biyuhu waa soo galeen saamayn badanuuna nagu yeeshay. alxamdulilah hadda waa iska qashinkii iyo wixii hallaabana waa iska tuurnay haddana xaaladdu waa iska caadi. marka dukaanka halku ku yaallay magaalada Durban ayuu ku yaallay? Durban townka wuxuu jiraa 45 konton wax intay u dhaxayso u jiraa 48 kilomitir u jiraa magaalada Shakas Karaal ku yaal. marka macnaheedu waxay tahay magaalada Durban oo kaliya ma aha meelaha ay fatahaadaha ku fataheen guud ahaan deegaanada ku xiran way. aad iyo aad hadda meeshaas waa toon yar oo Durban intaasoo kilomitir 48 kilomitir u jira. businesskii ku yaalay hadda annaka dukaamadeena kaliya ma ahane businesskii ku yaalay magaalo laamigu saa u dhex mara waaye dhinaca aan ka deganayn oo dhan waxaa dhacday ishaag saamayntaasuu ku yeeshay laamiga dhinacaasoo dhan biyuhu dukaamo naga daranaa jira kuwa naga roonaa jira ilaa iyo xudunta biyuhu qaar ah meelaha qaarkood gaareen meelna waxay gaarayeen jilbaha korkooda. ma jiraan dad kale oo Soomaali ah oo dukaamadooda ay ku xyeeloobeen fatahaadahani? walaalo waa maqlaay gruubyadan ka maqlaayay gruub Soomaalida gobolkaana ay leedahan ka maqlaay laakiin exactly ma hubo 4 miya 2 miya 3 miya markii keyga lagu diro inay ahaayeen intay yihiin ma xaqiiji karo laakiin wararkaas waa maqlay. marka adiga sidee wax kuu soo gaareen dukaankaada gabi ahaanba uu baaba'ay mise qaybo ka mid ah ayaa biyuhu galeen? ma gabi ahaanba maahan walaala intii biyuhu shalfisyadii iyo alaabtii baladiyada ayadoo dhulka taallay biyuhu gaareen marka wixii ka korreeyey waa noo badbaadeen intii biyuhu gaareenna waa saamayntii ku yeesheen oo waa damage noqdeen waa la tuuray. meelaha qaarkood sidaan kuu sheegay xuduntay ku gaareen meelna waa ka sara mareen marka sidaas awgeeda biyihii intaasay gaareenna waa la tuuray wixii biyuhu aysan markaas gaarinna waa noo badbaadeen. fatahaadahani ma rabab da'aya mise webiye ayaa jira qararka jabsaday oo dhibaatooyinkana geysanaya? webiyaasha ugu daran oo qararka jabsaday hadda xaafadeenaasoo kale webi agteenna ahaa qararkii jabsaday baabuur taraagyaha xataa ku dhacay biyihii aa nugu soo rogmaday marka xaafadda ku soo rogmaday laamigii malay kartaa horteenna ahaa doomaa lagu maraayo qofka caadigaa uu laqaaya meesha horteenna dukaamadu markaa dukaankeenna waxaad dareemi kartaa meesha businesskeenna ah inay kor u qaadnayd laamiga horteenna doomaa maraayay qofkii mara waa laqaysay marka webigaasaa ku fatahay. marka rajadiinu maxay tahay imika maxaad qorshaynaysaan inaad samaysaan haddii xaaladdu ay ka sii darto? waxaan ka badi weynaan samaynaynaa waa meesha hadda dukaanka wixii qashinka ahna waa iska fogaynay intii noo hartaan dhex dhigannay waa isku celceshanay wixii ilaahay qadaro wax celi kara male laakiinse dadka meesha degan hadda oo meesha businesska ku lahaa jiro dadka waddanka u dhashay waxaanu wax hore u dhacay ama aan malaynaynay ma ahanay dhaheen 1997 mar sidaan oo kale dhacday dhaheen sidaana waa ka yarayd wax lagu tashanayay ama loo diyaar garoobay midna ma ahaynay dhaheen iyo waxaan malaynaynay marka ilaahay qadartiisa ilaahan ka magan galnaa dhib laakiin qabatii qadar alla waa la qaataa layidhi meel looga cararo male. ma jiraan wax gurmad ah oo dhanka dowladda idinka soo gaaray oo dadka ay biyaha saamaynta ku yeesheen lagu caawinayo? maya walaala ma jiraan waxaan meeshan qofkii insurance ku jiray insurancegaas kale wax u raadsanaa wixii aan ku jirinna waa maaragtay meeshii wax ka heli karaan u raadsanayaan annaguna insurance waxaas noo ku jirin. imika roobka miyay da'ayaan mise waxaa jira un webiyadaas soo fatahaya oo saamaynta ba'an yeelanaya? maya hadda roobkiina shuxuxdiisii waa da'da'aa laakiinse hadda xilligan aan kula hadlaayo iyo shalay waxba ma di'in laakiin anytime gobolkan waaba awalba iska roob badnaaba. kaasi waxa uu ahaa Bashiir Macalin Cabdilaahi oo ah ganacsade ku nool magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika oo khadka telefoonka ugu waramayay Axmed Badar. halkaad dhegeystayaal wali nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC-da saacaduna haatan waxay tilmaamaysaa 7:15 daqiiqo. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. waa tahay dhegeystayaal wararkii Afrikaynu wali ku jirnay ugu yaraan 5 qof ayaa ku dhintay 19 kalena dhaawacyo halis ah ayaa ka soo gaadhay qarax ka dhacay gobolka Taraba ee waqooyi bari dalka Nigeria.
qaraxaas ayaa habeennimadii salaasada ka dhacay baar kuwa khamriga lagu fuuda oo ku yaala magaalada iware oo ah goob aad loogu badan yahay oo ganacsi oo ku dhow magaalo madaxda gobolkaasi ee jalingo. chris ekowor ayaa warbixinta noo soo diray. faadmo macalin abukar ayaa soo jeedinaysa. goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxa uu ku jiray boorso kaasoo lagu qariyay goobta khamriga laga cabo. afhayeen u hadlay booliiska oo lagu magacaabo cabdulaahi cismaan ayaa b b c da u sheegay in mid ka mid ah tuhmanayaasha la dilay balse aysan caddayn in weerarka uu ahaa weerar ismidaamin ah. booliiskuna uu baaritaan weli wado. iwaare waa magaalo suuq weyn ah oo ay isugu yimaadaan ganacsato ka kala timid gobolada dalka si ay u iibsadaan amaba u iibgeeyaan xoolaha nool iyo weliba raashiinka kala duwan. 10 sano ka hor 3 qof oo soo miidaamiyey oo watay mooto ayaa beegsaday kolonyo gawaare ah oo uu la socday taliyaha booliiska deegaanka. 11 qof oo ay ku jiraan kuwii weerarka soo qaaday ayaana ku dhintay qaraxa kaasoo lagu eedeeyay kooxda islaamiga ah ee Boko Haram. gobolka Taraba ayaa xuduud la leh gobolka Adamawa ee waqooyi bari Nigeria iyo sidoo kale dalka Cameroon ee dariska la ah. horey ayaa gobolka looga badbaadiyey weerar ay soo qaadeen kooxaha hubeysan ee qalalaasaha ka wada waqooyi bari Nigeria. aad bay u mahadsan tahay warbixintii Chris Ekowor ayay nala socodsiinaysay Faadmo Macalin Abukar. wararka kale ee noo soo socdana dhegeystayaal waxaa ka mid ah ololihii doorashada madaxtinimada ee dalka Faransiiska oo meel xasaasiya maraya iyo dood toos looga sii dayn doono telefishanka oo dhex mari doonta madaxweynaha haatan talada haya ee doonaya in mar labaad loo doorto iyo siyaasiyadda garabka midig fog ay tahay siyaasadeedu oo isku maandhaafsan bal hadda siyada dalkaasi lagu dhaqayo. bal haatan aynu xagga iyo Maraykanka eegno. dabayaaqada sanadkan waxaa ka dhacaya dalka Maraykanka doorashooyinka golaha sanadka iyo baarlamanka ee dalkaasi ee loo yaqaano midterm elections. sidoo kale waxaa iyadna dhacaysa doorashada baarlamaanada heer gobol. soomaalida Maraykanka sanadkan waxaa ka soo baxay ilaa inta haatan la ogyahay 2 qof oo xisbigoodu u soo xushay inay murashax u noqdaan oo ay uga qayb galaan doorashooyinkaasi. doorashada midtermka muhiimadeeda iyo soomaalida soo baxday warbixintan waxaa nooga diyaariyey oo Maraykanka nooga soo diray wariye Siyaad Siciid Saalax. doorashooyinka Maraykanka ee sanadkan waxaa la qaban doonaa Talaadada Noofembar 8 ay tahay 2022. waa doorashada xilliga dhexe. waxaa lagu tartamayaa dhammaan kuraasta aqalka hoose ee golaha wakiilada oo dhan 435 kursi iyo 35 ka mid ah 100 kursi ee aqalka sare ee sanadka. doorashadani waa mid dagaal adag loogu galo codka aqbaliyadda xisbigii qaadan lahaa 2 aqal ee baarlamaanka muddada 2 sano ee soo socota. hadda waxaa bilowday ololihii xisbiyadu ay ku xulanayeen musharaxiintooda iyadoo loolanka hadda uu ka dhex bilowday xisbiyada dhexdooda. dhanka kale doorashooyinka heerka gobol ayaa ka dhacaya sanadkan dhammaan gobolada dalkan Maraykanka, Minnesota iyo Soomaalida. inta hadda la ogyahay waxaa cusub oo sharaxan ilaa 4 qof oo Soomaali ah, 3 u taagan xisbiga dimuqraadiga iyo qof jamhuuri ah. waxaa ka soo baxay xisbigooda inta hadda la hayo Zaynab Maxamed iyo Samakaab Xuseen. hadday bisha Noofembar guuleystaanna waxa ay galayaan taariikhda gobolka. Zaynab waxa ay noqonaysaa gabadhii ugu horeysay ee madow ee aqalka sare ee Minnesota ku soo biirta, halka Samakaabna noqonayo xildhibaankii ugu horeeyay ee Soomaaliya ee ka soo baxa caasimadda magaalada ee St. Paul. waxaan ku faraxsanahay inaan ku guuleystay doorashada xisbiga dimuqraadiga degmada 63 Minneapolis, Minnesota. waa Zaynab Maxamed oo ay xaqiijisay inay tahay musharaxa xisbigooda u matalaya doorashada sanadkan, waxayna ii raacisay sida loo arkay guusheeda. waa mid oo aad iyo aad dadku ugu farxeen, anigu aan ugu farxay. waa mid aan u soo shaqaysanay alxamdulillah. waxay u tahay kursi ay isku arki doonaan, iyagu wax ku qabsan doonaan. fursad bay u furtay dadka yaryar iyagoo dhan inay dhihi karaan waanu samayn karnaa Zaynab sida ay samaysay insha Allah. Zaynab Maxamed waa 24 jir waxayna u socotaa aqalka odayaasha ee Minnesota. waxaan weydiiyey iyadoo da'yar waxa siyaasadda ka mid noqoshadeeda ay ku jeclaatay. siyaasadda waa ka soo shaqeeyay
shaqaynayay long time couple of years hadda kasoo shaqaynayay ba waxaana weligii jeclaa ilaa markaan soo karayay aniga aabahay siyaasadda ka hadli jirnay oo kusoo koray so aad baan u jeclahay waxaan Zainab weydiiyey waxa ay ku xulatay xisbiga dimuqraadiga oo Soomaalidu badi ay ku tartamaan waxaan ku fahmay inaanu aniga iyo xisbigu aanu iskaga mid nahay markay noqoto social value-ga dadkaas ama caafimaadka marka laga hadlayo ama economic beliefka dadka waxa sida loogu qabanayo alignment baan ku noqonay so that's why baan xisbiga ugu tartamay Samakaab Xuseen ayaa isaguna sanadkan ku soo baxay doorashada xisbiga dimuqraadiga degmada 65aad ee caasimadda gobolka baarlamaankana u fariisan doona waxaan noqon doonaa qofkii ugu horeeyay shakhsiyad Soomaaliya oo magaalo madaxda ka soo baxo Minnesota St Paul waxaan kaloo Samakaab uu iga waramay shaqooyinkiisii khibradda uu ka helay waxaan ka shaqeynay xagga miisaaniyadda 6 sano la soo dhaafay oo magaalo madaxda waxaan la shaqeynay duqa si aan kala taliyo dhaqaalaha sidii loo kala qaybin lahaa magaalada baaxadeeda iyo bilacdeeda laga wada shaqeyn lahaa waxaan u aaday xisaabta finance iyo accounting waxaan ka shaqeeyay Wells Fargo in muddo sanad 10 sano ku dhow intii ka dambeysana waxaan ka shaqeynayay oo ka tagay waxaan la shaqeynayay magaalo madaxda St Paul waxaan ugu dambeyntii weydiiyay Samakaab haddii uu guuleysto arrimaha miiska u saaran kuwa ugu waaweyn waxaan rabaa bulshada inaan wax la qabto waxa hadda rabaa oo u ololeynayay baryahanbo ilaa waxaan rabaa 14,000 cod inaan sii aruuriyo si aan bulshada marka aniga la dooranayo inuu ku jiro baaladka ama doorashada dhexdeeda in aan wax u qabano universal daycare wax la yiraahdo qof walba oo shakhsiyaad ah oo ku nool magaalo madaxda St Paul inuu caruurtiisa geysan karo meel loogu daryeelo asagana shaqadiisa iska aadi karo waxaan kaloo rabaa inaan kala shaqeeyo xagga amniga waxaan kaloo rabaa xagga waxbarashada waxaan kaloo rabaa xagga guriyeynta iyo dadkeena inaan wax la qabto magaalada madaxda St Paul codkaasi waxa uu dambeeyay warbixintii Siyaad Saciid Saalax ka soo diray dalka Mareykanka ee ku saabsanay tartanka ay Soomaalidu ugu jirto sidii ay u heli lahaayeen magacaabista ay kaga mid noqonayaan tartanka doorashooyinka ee soo socda ay xisbiyada haatan ugu sii tartamayaan waata dhegeystayaal halkaad weli nagala socotaana waa laanta Soomaaliga ee BBC-da saacaduna haatan waxay tilmaamaysaa 7:22 daqiiqo bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal muuqaal iyo qoraal wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida sida ay u dhacayaan halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo waraysiyo warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud abka BBC Somali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo bbcsomali.com mar kasta iyo meel kasta waa tahay dhegeystayaal bal haatanna Yurub iyo wararka doorashooyinka madaxweynaha talada haya Emmanuel Macron iyo haweeneyda la loolamaysa ee siyaasadeedu midigta fog tahay ee Marine Le Pen ayaa ka hor doorashada madaxtooyada ee dhici doonta maalinta Axadda ee fooda inagu soo haysa gorodda isku daraya Arbacadan maanta ah dood telefishinka laga sii deynayo ay ku soo bandhigayaan aragtidooda siyaasadeed ee gudaha iyo tadibaddaba doodaha ololaha ee Faransiiska ka socday ayaa aad loogu soo qaaday dhaqaalaha iyo sicirka maciishada ee sii kordhaya laakiin sidaas oo ay tahay ayaa haddana waxaa jira tirada sii kordhaysa ee dadka qaba in lagu gacan bidixeeyey dalka cilmaaniga ah islaam nacaybka iyo colaadda soo galootiga ayaa ka qaybgalka siyaasadda ka niyad jabisay dadkaasi badankooda Noura Fakim oo ka tirsan BBC-da ayaa la sheekaysatay qaar ka mid ah muslimiinta Faransiiska ee ku nool London iyo Paris warbixintan ayaana inooga diyaarisay Kawsar Maxamed Cabdilaahi ayaa soo jeedinaysa Every single morning I was obliged to take off my headscarf. Subax kasta waxaan ku qasbanaan jiray inaan bixiyo xijaabkayga ka hor intaanan gelin xafiiska taasoo ah wax waali ah. Before to enter to the office, which is very crazy. waxaan ku suganahay guri ay magaalada London ka degan tahay Nadia oo ah gabar 32 sano jir ah
waxa ay ku dhalatay oo ay ku barbaartay magaalada Paris. waxaa dhalay waalidiin Tunisian ah, balse waxay Faransiisku ka tagtay 2 sano ka hor iyadoo u guurtay UK maadaama ay walaac xoogan ka qabtay saamaynta uu sharcigii calmaaniyadda ku salaysanayd ee 2004 laga hirgeliyay Faransiiska uu ku yeeshay wax waliba oo qofka u gaar ah. I say this to my British colleagues, they are just amazed. They say, oh my God. mar aan arrintan la wadaagay asxaabtayda reer Britain aad bay ula yaabeen. waxay yiraahdaan sidee arrintan u suura gashay, balse annaga waxay noo tahay wax iska caadi ah. dalkayga waan jeclahay sababtoo ah halkaas ayaan ku dhashay. saaxiibo badan ayaan halkaa ku leeyahay. qoyskayga sidoo kale meesha ay ku nool yihiin. waxaan jeclaan lahaa inaan dib u laabto, balse ma soo laaban karo mar haddii aanan shaqo ku helayn xijaabkayga. kuma soo laaban karo dal aan aqoonsanayn waxa aan ahay. I can't come back to a country who doesn't accept me in my full identity. iyadoo la soo jeediyay cabashooyin xoogan, waxaa la yaab leh in arrinta islaamku aysan ka mid ahayn ololaha doorashada ee socda ka hor wareegga labaad ee doorashada madaxtinimo ee waddankaasi Faransiiska. iyadoo ay soo dhowdahay doorashadaas ayaana waxaan bilaabayaa safarkayga Faransiiska. musharaxiinta isugu soo hartay doorashadaas ee Marine Le Pen iyo madaxweynaha xilka haya ee Emmanuel Macron labadooduba waxay hore u wajahayeen arrimo muran badan dhaliyay sida arrinta soo galootiga iyo booska muslimiinta ay kaga jiraan bulshada Faransiiska. haatanse waxaa dood badan ay ka taagan tahay qiimaha maciishada oo sare ugu kacay. balse marka la eego muslimiinta ku nool Faransiiska waxay ka dhigan tahay inaanay codkooda ka dhiibanayn doorashadan sida Farida oo 39 sano jir ah taasoo ka shaqaysa waddankaas. waxay ugu soo dhaweysay hoyga ay ka degan tahay Paris. I didn't vote this year even though I've done it in 2017. ma codayn aniga inkastoo aan codkayga ka dhiibtay doorashada 2017 anigoo ah Moroccan ku nool dalka Faransiiska, balse musharaxiintii haatan tartamaysay midna uma codayn. As a French Moroccan, I didn't recognize myself in any of the candidates this time. iyadoo la hadal hayo arrinta la xiriirta sare u kaca qiimaha maciishada iyo dhaqaalaha, Marine Le Pen ayaa ku adkaysatay in haddii ay doorashada ku guuleysato ay soo bandhigi doonto tallaabooyin sida in la ganaaxo haweenka xijaabka ku xirta goobaha ay dadweynaha joogaan. inkastoo siyaasiyiinta haatan laga yaabo inaysan ka hadlin arrinta islaamka, khubarada qaar sida Professor Dr. Philip Malia waxay aaminsan yihiin in arrinta islaamka ay ahaan doonto arrin ka dhex taagan dadweynaha ku nool dal ay kala qaybsanaan ka jirto sida Faransiiska. post-war immigration and the Francis colonial past. waxay ila tahay waxaa lagu sii socdaa guurguurkii dagaalka iyo xilligii gumaysigii Faransiiska ee tegey. taasina waa sababta hadda aad u og tahay qaxa ama guurguur. islaamka muslimiinta waxay ku arkeen wararka dhexdooda iyo weliba doodaha dadka u dhexeeya ee dhacayay 40kii sano ee ugu dambeeyay. featured in news and public debates for the past 40 years. islaamku waa diinta labaad ee ugu weyn waddanka Faransiiska, iyadoo ay ku nool yihiin muslimiin gaaraya ilaa 6 milyan oo qof. caqabada uu wajihi doono madaxweynaha xiga ayaa ah mideynta bulshada Faransiiska. su'aasha taagan ayaa waxay tahay sidee natiijada doorashada u saameyn doontaa mustaqbalka muslimiinta iyo bulshooyinka diimaha kala gedisan haysta ee ku nool Faransiiska. warbixintii Nuura Fakiim oo Kowsar Maxamed Cabdilaahi ina la socodsiinaysay ayay taasi ahayd dhageystayaal. wararkii ciyaaraha kuwa ugu doorka roon haddii aynu eegnana kooxda Manchester City ayaa waxa ay iyo ciyaartooyga Raheem Sterling ee u ciyaara ayaa waxaa haatan uu ka mid noqday liiska ciyaartooyada ay danaynayso kooxda AC Milan ee dalka Talyaaniga, waxaanay ku doonaysaa ay ku baayacday 850 milyan oo giniga sterlinka. idaacadda subaxnimo waa naga intaas waxay noo ballanaa labada duurimeenta ka horeysase sidaas iyo nabadgelyo.